kulan wacan wanaagsan asxaabta meel kasta naga daawanaysa ku soo dhowaada warka Native Somali TV. Qodobada wararka maanta ugu door kuranaya waxaa ka mid ah hagaasimaha cusub ee maamulka iyo maaliyadda golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka oo xilkii la wareegay, Turkiga oo badbaadiyey taariibiyaal, dowladda Afghanistan iyo Taalibaan oo dib u bilaabaya wadahadalladii magaalada Dooxa, ra-iisul wasaaraha Sweden oo ka hadlay toogasho loo geystay Stockholm laba caruur ah, gobolka Soomaaliyeed Jubbaland oo ka hadlay qabsoomidda doorashooyinka golaha aqalka sare, ciidamada commandoska Danab oo howlgallo miina baaris ah ka wada deegaanka Camara oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Waa maalinnimo asniina taariikhda ay ku beegantay 19 July 2021 Soomaalida. Qodobadaas iyo kuwa kale oo dhammaystiran ayna ku bilownay xilli shalay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwa galmudug ay ka saareen kooxda Al-Shabaab magaalada Camara ee koonfurta gobolka Mudug ayaa waxaa arintaas ka hadlay Jarnaal Cabdi Qaydiid. Jarnaal Cabdi Xasan Cawaali Qaybdiid oo ugu sugan magaalada Camara ee koonfurta gobolka Mudug oo la hadlayay saxaafadda ayaa ka hadlay dagaalkaas oo uu sheegay in ay ugu saareen Mudug qayb ka mid ah waxa ugu yeeray argagixisada Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo daraawiishta galmudug ayaa shalay gudaha u galay magaalada Camara ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo isaga firxadeen kooxda Al-Shabaab ee Duumaaleysiga ku joogtay halkaasi. Sidoo kale Senator Cabdi Qaybdiid ayaa sheegay in deegaanka ay ka bilaabeen wacyigelin ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ayay fagaarayaasha Camara kula hadleen bulshada ku nool magaaladaas si loogu dhaadhiciyo in ay iska dhiciyaan cadowgan bannaystay dhiigooda iyo maalkooda. Laamaha amniga Puntland oo xalay howlgallo qorshaysan ka fuliyey degmada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa gacanta ku dhigay maandooriyaha qamriga oo lagu qariyay guri ku yaal magaalada. Taliska qaybta booliiska gobolka Sanaag ayaa laga soo xigtay in howlgalkaas lagu qabtay 23 dhalo oo qamri ah, kuwaas oo lagu qariyay gudaha guri ku yaala magaalada Baran. Ciidanka booliiska Puntland ayaa saacadihii u dambeeyey howlgallo kala duwan ka waday degmooyin ka tirsan gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Baran. Ciidamada commandoska dowladda federaalka Soomaaliya ee Danab ayaa howlgallo miina baaris ah ka wada deegaanka Camara oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada ayaa shalay gelinkii hore waxa ay dagaal kula wareegeen deegaanka Camara, halkaas oo ay muddo ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab kadib markii ay ciidamada weerareen deegaanka. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in ay deegaanka ka nadiifinayaan miinooyin ay ku aaseen Al-Shabaab muddadii dagaalada ka socdeen Camara iyo nawaaxigeeda. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed Jubbaland ayaa faahfaahin dheeraada waxa uu ka bixiyey qabsoomidda doorashooyinka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee dhowaan ka dhacaya deegaanada maamulkaasi. Wasiirka maaliyadda Jubbaland ahna xubin ka tirsan guddiga uu baarlamaanka u magacaabay qabsoomidda doorashada aqalka sare, xildhibaan Xasan Xuseen Xisi Axmed oo wareysi siiyey warbaahinta Mustaqbal ayaa shaaca ka qaaday in ay si cadaalad u dhici doonto doorashada, wuxuuna ugu baaqay musharixiinta inay muujiyaan kalsooni gaara. Xirsi ayaa sidoo kale meesha ka saaray in Jubbaland ay doonayso in ay isasar istaagto qaar ka mid ah musharixiinta, gaar ahaan kuwa siyaasad ahaan ka soo horjeeda, wuxuuna waxba kama jiraan ku tilmaamay welwelka lagu muujinayo arrintaasi. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in doorashada ay si wada jira u maamuli doonaan guddiga federaalka iyo Jubbaland, taas oo qayb ka ahayd heshiiskii doorashada. Iyadoo caasimadda Stockholm gaar ahaan dhanka koonfureed ee magaalada lagu toogtay laba caruur ah islamarkaana u dhaawac soo gaaray, waxaa arrintaasi ka hadlay xisbiyada waddanka. Ra-iisul wasaaraha Sweden ayaa ka mid ahaa dadka ka hadlay isagoo bartiisa Facebook soo dhigay qoraal uu ku dhaleeciyey dhibaatadan. Waxa uu sheegay in uu aad ugu carooday falka lagu toogtay labada caruur ah marka uu maqlay, isagoo intaasi ku daray in caruurta ay xaq u leeyihiin in ay ku ciyaaraan bannaanka. Waxa uu intaasi ku daray in dhibaato tahay in dadka laga cabsiiyo nawaaxiga ay ku nool yihiin. Inkastoo dowladda ay dhaleecaysay falkan, haddana ma jirto tallaabo muuqata oo wax looga qabanayo arrintan, iyadoo ay sii badanayaan dilalka ka dhacaya waddanka. Shirka wafuudda labada dhinac ugu socday caasimadda dalka Qatar ee Dooxa ayaa ku guuldareystay in ay heshiis xabad joojin gaaraan muddada lagu jiro maalmaha ciidul adxa oo berito loo dabaaldegayo. Afhayeenka xafiiska ururka Taalibaan ku leeyihiin caasimadda Qatar, Maxamed Naciim, ayaa hadalkaasi sheegay kadib kulan laba maalmood oo ergooyinka Taalibaan iyo dowladda Afghanistan yeesheen. Waxa uu xusay in lagu heshiisin waayey xabad joojin
iyo in maxaabiista Taliban la sii daayo. Warar ayaa sheegaya in ay suurtagal tahay in la gaaro heshiis xabad joojin socon doonta maalmaha lagu guujiro ciidda, balse ma jiraan war rasmi ah oo ururka Taliban xaqiijiyeen. Wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa war qoraal ah kasoo saartay xoolaha lagu qalo xaafadaha xilliyada lagu guujiro waajibaadka ciidul adxa. Wasaaradda ayaa fartay dhammaan hay-adaha samafalka qayriga ah, kuwooda waddaniga ah iyo kuwa caalamiga ah ee dalka ka howlgala ee ka shaqeynaya fulinta barnaamijyada uutixiyada sanadka 1442 in ay u hoggaansamaan awaamiirta wasaaradda ay soo saartay. Cutubyo ka tirsan guutada sagaalaad ee ciidamada kumandoska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor ayaa tababar loogu soo xiray xerada Turk tababarada ciidamada Soomaaliya ee Turkisom, munaasabad lagu dhaariyey ciidamadan soo dhammaystay tababarka ay ku qaateen dugsiga tababarka militariga Soomaaliya ee Turkisom ee magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay xeradaas. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jarnaal Udaba Yuusuf Raage ayaa ka qayb galay xafladda dhaarinta ciidamadan oo qayb ka noqonaya kumandoska xoogga dalka Soomaaliya ee Gorgor. Tababar iyo tayeen xoog leh ayaa ka socota ciidamada qalabka sida ay dowladda Soomaaliya, waxayna haatan ciidamadii hore u soo dhameystay tababarada ay gobolada dalka ka wadaan howlgallo ka dhalan ah Al-Shabaab. Warbaahinta ayaa ogaatay in tobaneeyo ka mid ah ciidamadii diidanaa muddo kororsiga ee ka dagaalamayay aagga Barmuudo iyo kilomitir foor ee dowladda Soomaaliya ka joojisay mushaarka ay qaadan jireen. Ciidanka mushaarka laga joojiyey waxaa sidoo kale ku jira qaar ka tirsan ilaalada Jarnaal Saadiq John, kuwa Jarnaal Indacde, ilaalada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyo ciidan kale kuwaas oo horey uga tirsanaa militariga iyo booliiska Soomaaliya. Xogta aynu helnay ayaa sheegaysa in ciidankii diidnaa muddo kororsiga ee ku sugnaa aagga dabka iyo waqooyiga Muqdisho ay mushaarkooda qaataan kuwaas oo been ahaan u badan abgaal iyo murusade. Ma cadda sababta ay dowladda sida gaarka ugu beegsatay ciidanka u badan beesha Habargidir, halka kubii la midka ahaa ee beelaha kale ay weli qaataan mushaarkooda. Waxaa jirta abaabul ay bilaabeen siyaasiyiin kasoo jeeda beesha Habargidir, kuwaas oo warqad cabasho ah u gudbiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roobleeg oo kasoo jeeda beesha, balse ma jirto ilaa hadda wax jawaab ah oo laga helay arrintaas. Lama oga saameynta ka dhalan karta go'aanka mushaarka loogu joojiyey ciidamadan oo qayb ka ah kuwii la magacbaxay badbaado qaran. Qaar ka mid ah saraakiisha mushaarka laga joojiyey ayaa warbaahinta u sheegay in beegsi gaar ah ku hayo taliyaha militariga Soomaaliya Jarnaal Udaba Yuusuf Raage, balse warbaahinta maysan hin cadeymo arrintaas muujinaya. Arrintan ayaa dhaawacaysa heshiiskii ay gaareen guddi ka socday ciidamada badbaado qaran iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, kaasi oo dhigayay in aan laga aargudan karin ciidankii diiday muddo kororsiga. Intaas ayaan ku saafireen odkii aad kala socoteen Native Somali TV. Intaan warkan war la mudan waxaa idinkaga tegayna sida igo nabadgelyo.